maanta oo kale daafaa dunida waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee caafimaadka adduunka oo sanad walba la qabta taariikhda marka ay tahay 7 bisha Abriil. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Baydhabo ayaa soo dhaweeyey maalinta caafimaadka adduunka oo ku beegan maanta oo Khamiis ah. Doktor Xuseen Nuur oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka caalamiga Tamam Specialist Hospital iyo agaasimaha isbitaalka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xuso maalintan oo kale. Geedka mayb waa hambali oo si khaas ah sinkadare hambalidaas oo mayb waa anti et maalinta caafimaadka adduunka anteeta. Geedka mayb waa ha maalinta caafimaadka adduunka anteeta ka beeranta Yasiin sheegay. Sababto maalinta caafimaadka adduunka may bahaytay 1948kii Abriil oo 7-dii yahaytay. Geedkan may ba ku beeganta 2022 Abriil 7-dii ya geedkan ka beeganta. Taas oo kale may buu aha may buu geedka intaasay ka hambaliyay baahana dhammaan ummadda may buu ee Soomaali mayba geekan ka hambaliyay intee ta maalinta caafimaadka adduunka si khaas ah mayba ka hambaliyay dadka baahda caafimaadka ya idan ka hambaliyay mayba caafimaadku waa shay oo aad muhiim ah laf dhabarta oo mayba aha dhammaan dadka ku nool adduunka saarniin intee ay ta meelaray intee ta mayba aha laf dhabarta amay buuhan ata caafimaadku waa shay qaali ah waana aan baahan qof kasta muslim igaale aan baahan mayba si ku sheegay madina si ku bilaaw may buuhan maalinta caafimaadka adduunka madina war si ku taabada may buuhan 1948kii Abriil 7-dii yamay buuhan la muuji mayba la ku muuji wadanka Geneva gaar ahaan mayba Switzerland ya la ku muuji ururkaasi caafimaadka ee oo ururka caafimaadka adduunka mayba eedanka xuban ku qaadayna mayba waa qaramada midow ya eedanka qaadanka mayba xuban eedanka qaadatay mayba ururkaasi mayba waa kamidaya WHO ya kamidaya geeka mayba dhanaha hambaliyo ummada dhamaantiyo mayba ma ima hatiri dhammaan dadka af gooni ko af kasta ku hadalayaan adduunka saaran mayba laha geekay mayba ka beenta maalanta caafimaadka adduunka. Alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu ala ashrafi sayyid al-ajam wal-arad. Insha Allah geekay mayba ka beenta maalanta adduunka caafimaadka bil Abriil 7-dii sidaas daradii yani mayba go'aansanay yani in oo muddo buraarijin iyo baaq nindar yani buraarijinta ama baaq yani gawgabaaya hadis rasuul sallallahu alayhi wasallam yahay ka koobe rasuulka maxay leeyahay sallallahu alayhi wasallam wafki aam yani luqma haram ah yani salaad isma ogolaado 40 maalmood taas oo kale yani saynisyahanada ama yani dhakhaatiirta may ka meelmay ku gaadeen ama markii laskar rahay may ba sheegayaan 40 maalmood vitaminaad ka jirka ku jira 40 maalmood kadib yani kii kalena in leenba 40 maalmood kasta qofka nus jirshay ka sameeyo jacking ama baaritaan ka sameeyo iyo yani iyo buraarijaan dhakhaatiirta sas daradii may ba lahaa dan yani baak in si dheer 40 maalmood kasta u falbo nus ku socoto isla soo yani 40 maalmood kasta jirka ka sameeyo jacking ama baaritaan ka sameeyo dhakhaatiirta mahrumaha caafimaadka booqo yaani ulamada hadiska rasuul sallallahu alayhi wasallam saas lagu fahmay dhakhaatiirta saasada dadka buraarija haddii may balaha yaani dhamaan bulshada yaani Soomaaliye ama dhamaan muslimiinta meelal biirroogan yaani in ay jirto ka sameeyaan baaritaan 40 maalmood kasta yaani in ay socdaan oo soo socone balas socdaan yaani Khalid Abdi Ibrahim telefishinka caalamiga Sahal Cable TV magaalada Baydhabo. Ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam. Xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
kuraxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya Govin Forum oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.